sababtoo ah maanta waan u jeednaa dadkii ku kacay madaxdooda dhibaatada ay ku jiraan walow xataa hadday madaxdoodu ay dulmi samaynayaan waxaa ka daran waxa ka ratibaya oo fawdada ah fawdada waxay kala xadid iyo dagaal iyo baaba iyo gudbu wadan dhan walabuu xadigadaha dadka ku kacay madaxdoodu maanta waxaa isaga jirta marka walaalayaal ilaahay subxaanahu watacaala halaabyaa daacada ilaahayna waxaa ka mid ah ulaati lamr dadka mas-uuliyiinta in la adeeco oo bal la garab istaago oo waxbaala islaaxiyo oo loo naseexiyo meesha ku kici lahay ama la dagaalami lahay waa inaad u naseexaysa oo u tagta oo ilaahay ka cabsan tiraa oo waxaan loo qadayi wax ka bedel karaa laakiin maaha anigu ka haddii madaxdii hore oo soomaaliya lagu kacay oo wixii naga qabsaday loogaa oo waddankii burburay oo maaragtay caalamka taariikhdeena inaan ka baxdaan ka cabsanay maanta madaxda joogta hala taageero hala garab istaago ilaahayna looga cabsado waddanka iyo ummadda na hawlo hawlo dinuriyo oo hawlo naxo oo waxaan rajaynaynaa dalabkii hore ee soomaaliya ee caalamka ka ahay inay soo noqoto marka inaan ku dheereeyo ma rabo kulliba waa la daahay waqti dambe hadi ilaahay oo marayn dhammaanteen aanu madaxdayna garab istaay billaahi tawfiiq wasal allahu cala nabiyina muxamedi wa ala alihi wasaxbih alxamdu lilah aad buu mahadsana sheekh ciise iyo waalidaas uu nooga tegay waxaa la yaabay dad walaalo ah oo wada dhashay oo laysugu waalinayay oo laysugu sheegayay miyaydan walaalo ahayn miyaydan dhashin aad leenaysaan dhashina ahayn miyaydan waddankan aad burburinaysaan waddankiisuusa ahayn haddii naxariisteena dhasheena iyo waddankeena aynu u weyn naxariista alla lagu bara ee nagu jirta aynu sugayna waa maha diintiiyo koobada waa intaas nagu jirtaa ilaahayna wuxuu u naxariistaa wixii isu naxariisto allaha naga dhigo waxa isu naxariisto ma dambana alla nagama dhigo waa isu naxariisan aamin isumaan walaalaa hadday kala maqnaadaan maanta qadhigoodu wasu soo muqdaa kala maalmumay inta aan ismoogmahay